maanta ay ahayd maalintii shanaad ee ololaha xisbiga kulmiye u lahaa ayay gabi ahaanba isu soo bixi xisbiga kulmiye uu ku muujin jiray cududdiisa taageere ku beddeleen caawinta dadka jilicsan iyagoona saaka gaadhsiiyey xoolo nool cisbitaalada magaalada Burco, jeelka weyn iyo xarumaha agoomaha iyo derbi jiifta ee magaalada Burco. Guddoomiyaha guddida ololaha xisbiga kulmiye gobolka Togdheer Jaamac Xaaji Axmed iyo xildhibaan Mubaarak Biddi ayaa ka hadlay goobahaasi lagu wareejinayay deeqaha. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer taliya xabsiga dhexe iyo mas-uuliyiinta xarumaha agoomaha iyo derbi jiifta ayaa tallaabada lagu gurmanayay dadka dhibaataysan ku bogaadiyey xisbiga muxaafidka ee kulmiye. Maanta waa 13-kii 12-aad oo maalin jimca ah, oo ah maalmihii uu ololaha u lahaa xisbiga kulmiye maalintaasi shanaad. Waxaan halkan ku wareejinaynaa xoolahan aad arkaysaan oo loogu talagalay dadka ku jira cusbitaalka dhimirka oo hadda aynu joogno Maandhaye, cusbitaalka TB-da iyo cusbitaalkan weyne Burco. Waxaan ugu talagalay maanta jimcaha inay xoolahaas loo qalo dadka cusbitaalka ku jira, meelaha ay dadka danyarta ay joogaan sida cusbitaalka TB-da, cusbitaalka Maandhaye ee Burco, cusbitaalka guud ee Burco, jeelka weyne Burco, dugsigan agoomaha, iskuulka derbi jiifta, meelahaas inaan gaarsiino deeq xoola ah oo samafala oo xisbiga kulmiye uu soo bixiyey, gaar ahaan guddoomiyaha xisbiga ugu deeqay oo maalintii shanaad ee aanu lahayn haddaan nahay kulmiye issabax oon ku bedelnay in samafal iyo maalin cibaado dee maalin jimca ay noqotay oo maalin dee inooga duwan maalmo kale iidahiniya. Waxaa soo guddoomiyuhu sheegay hore aan ugu soo wareejinay dhakhtarka weyn oo saddex qeyboda, dhakhtarka weyn iyo Maandhaye iyo TB-da oo runtii halkan xoolo badan kusoo wareejinay. Waxaa noogu xigay jeelka weyn ee magaalada Burco oo isagana aan kusoo wareejinay. Haddana waxaan joognay xaruntii derbi jiifka, xaruntii daryeelka ee dhallaanka, iyagana aan ku wareejinay. Marka waxaa noo haray agoomihii urteega baa noo hadhay. Kulmiye mahadnay lahay baa iskale dhammaantood waan uga mahad celinayna. Yaa xisbiga kulmiye oo ay maanta oo jimcaha ay u lahaayeen ololahoodii ku beddeleen deeqdaas oo ah deeq aad iyo aad iyo aad u qiimo badan, waayo dadka xabsiga ku jira waa dad runtii u baahan wax walba, khaas ahaan hilibka. Marka waxaanu leenahay, maadaama annaguna aan uga guddoonay sida ay u keenayna u gaari doonto, idinkana waxaanu idin leenahay guddoomiyaha iyo xisbigaba meeshii aad ka soo saarteen wax khayr qaba Allah idin geliyo. Waxa aad ku doonaysaan ee khayr ana Allah idinka siiyo. Yaam jimcaa waa maalin khayr qabsa, waa maalin uu gartay xisbiga kulmiye inuu ku wareejiyo maxaa talo deeq xoolo noola, maxaa talo cusbitaalka guud, cusbitaalka maxaa talo Maandhaye iyo cusbitaalka TB-da. Xoolahaasoo tiradoodu maxay talo aad u fara badan tahay. Run ahaantii waa wax lagu farxo in maalin olola oo maalin jimca ah loo bedelo deeq, deeqdaasoo gaadhaysa maxay talo dadka bukaanka jiifa intay doonto ha gaadhee, halkoo saarteena ilaahay maxay talo aad ku bedelo maxay talo khayrkeeda hansiiyo. xisbiga kulmiye aad iyo aad baa mahadsantiin, gaar ahaan xisbiga guddoomiyaha xisbiga ahna musharaxa. Xeradani waa xero agoomeed, caruur fara badan baa ku nool, qeyb special needs iyo qeyb agoomeed labadaba way ku nool yihiin. Aad iyo aad baa mahadsantiin, oo dhammaanta waad naga farxiseen, Allah idinka farxiyo dhammaanteen. Waxaan leenahay guul hambalyo. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.